isbitaalka degmada Baledidin ee gobolka Bari ee Puntland ayaa laga dhagax dhigay qaybtii bukaanjiifka iyo qaybta meydka, taas oo dadka deegaanka ay si weyn ugu hamuun qabeen. Waxaana si wada jir ah u dhagax dhigay wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidanka difaaca dowladda Puntland sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, duqa degmada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka warbixiyey mashruucan ka qayb qaadashadiisa dhismaha cusbitaalka qaybaha kala duwan leh maamulka cusbitaalka iyo duqa degmada Baledidin ee gobolka Bari. Halkani waa xarunta caafimaad ee degmada Baledidin. Saakii laga dhagax dhigay qaybo ka mid ah saakani muddo ayuu soo shaqaynayay, waxaana ka soo qayb qaatay dhammaan bulshooyinka Gudlaan say u badan tahay garadkeeda ayaa ka qayb qaatay. Haddeerna waxay u baahan tahay, weli waxay u baahan tahay, ballaarin bay u baahan tahay. Wasiirka amniga dowladda Puntland oo hadal dheer halkaasi ka soo jeediyey mudane Cabdisamed Maxamed Galan ayaa bogaadiyey tallaabadan, isla markaana ugu baaqay cid kasta oo qayb ka qaadanaysa horusocodka cusbitaalka iyo qaybihiisa kala duwan in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan xukuumadduna ay doorkeeda qaadan doonto. Aasaasiga ahaa oo dhan in la kiciyo.
weynta reer beledidinna roolkooda ay qaadanayaan. jaaliyadaha iyo ganacsatadana waxaan rabnaa iyagana inay roolkooda qaataan, culimmadu inay ku baraarujiso oo ka hadasho arrimahan oo kale, in laga qayb qaato oo barnaamijka khayriga ah laga wada qayb qaato. Mar labaad ima saddexaad aad baan ku mahadcelinaynaa cid walba oo qayb ka ahayd isbitaalka quruxda badan in loo dhismo oo beri loo leeyahay maalinba qayb in lagu daro. Aad ku mahadsantid. Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, Telefishinka Raadiyaha Dowladda Puntland, Boosaaso.